guddiga gurmadka abaaraha gobolka Togdir ayaa maanta mucaawimiin isku jirta raashin iyo biyo daawooyin gaarsiiyay deegaanka ay soo guurtada ku soo hayaameen oo abaar si xun u saameysay. Mucaawimadan oo ka faa'iideysteen 600 oo qoys ayaa waxa ka warbixinaya guddiga gurmadka abaaraha Togdir oo maalmihii u dambeeyay labalaabay gurmadka ay ugu jiraan samata bixinta dadka abaarta ku haleeshay deegaanada bariga Soomaaliland. Xaaladii markay aad iyo aad u sii adkaatay, waxaan doonay inaan soo marno dhulkii, waana soo marnay dhul badan oo ka mid ah. Waxaan la kulanay in xaaladdu aad iyo aad u adag tahay. Kadibna waxaa la soo qorsheeyay oo guddida qaranka iyo guddida gobolkuba isla ogyihiin in meelaha la gaarsiiyo soo guurtadu ay joogto. Gobolka Togdheer weliba meel ka baxsan ka soo guurtay ee weli ku hadhay raashin. Raashinkiina waan taalabuur baan ka bilownay raggii joogay ama soo guurtadii joogtay oo 60 qoys aan ugu nimi kula kulanay. 60 ka qoysna wixii loogu talagalay waa u dhignay. Bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliidba way leedahay. Waxa dee wax ku filan ma aha oo binaadanka Ilaahay subxaana wa tacaala baa dee deeqee. Waa kastoo la bixiyaa waxba tarimaayaan. Waa iska uun. Waxaanu halkan ku wareejinay raashin dhan 100 qoys oo aan ugu talagalay inay quutaan 100 qoys sidii qaar loo qorsheeyay. 100 qoys inay qaybsadaan 100 qoys iyo 100 qoys inay qaybsadaan aan ugu talagalay. Waxay aan ugu talagalay inay dadkii soo guurtada ahaa iyo dadka wixii baahan ee kale oo meeshan oo ah meel aad iyo aad u godoona oo meesha hayaanka hore laabta lagu soo hayaamay. Annagoo ka kooban 3 xubnood oo guddidii gobolka Togdheer taakulaynta abaaraha ah, halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa kaamkan hagoogana burcashiris ah mucaawimo dhan 49 qoys. 49 qoys 74 isu dhammaystiran weeye, markaasay noqonayaan 49 qoys. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi iyo qoysaskii mucaawimada la gaarsiiyay ayaa ka daran celiyay kaalmadan gurmadka ay soo gaarsiiyeen guddida abaaraha gobolka Togdheer. Waxaa leeyahay Cabdiid Cali Maxamed oo jooga kaamka naalaya Dirdir. Waana soo gaadhay caawimadii dowladda soo bixisay iyo guddida abaarta taakulaynta. Waxaa Ilaahay baa mahadleh. Idinna waxaan halkan ku doonay guddida gobolka abaaraha raashin dhan 49 qoys oo la isugu celiyo 74 qoys oo la bisibaaran. Soomaa waayahay deeqda waanu ka guddoonay adanahay odayaasha kaamka Cabdilaahi Xaajaad Cilmi. Dadkana insha allah haddii ahay idmo dadku waa dad isku nool. Galaanka marbar heerka aad u difaysan ayaa noo timi waqtigan xaadirka. Waa waqti gaaban oo hadda 58 milidwayo waa qiyaasay, maskaxdan ka qiyaasay. Waxay noo dhiibeen oo noo keeneen annagoo togoble ah oo ahayn 220 qoys oo geelxir oo go'doona iyo reer ka kooban oo u badan reerka geeluna 16 geel yahay oo go'doona oo dadkoodii ka soo godoomay. Galabkan galab ilaaha waxay noo keeneen 73 qoys raashin kurud. Yaasir Cabdullaahi Kaahin, Telefishinka Caalamiga Star TV, Burco.